qarax loo adeegsaday gaari walxaaq qarxa laga soo buuxiyay nuucisna oo ahaa nooha ayaa maanta ku qarxay bar control ciidamada amaanka ay ku leeyihiin dowladka magaalada muqdisho gaar ahaan X control afgooyay qarax waxa ka horeeyay rasaas ay wada adeegsadeen kooxaha gaariga saarnaa iyo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya barta control joogay kuwaas oo mid ka mid ah askartu ka shakiyay gaariga kadibna ku amray inay soo degaan si loo baaro balse ay diideen sida wararku ay sheegayaan inta la xaqiijiyay laba qof oo shacab ah ayaa halka ku geeriyootay tiro kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray sidaas waxa warbaahintu xaqiijiyay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir maxamed cabdullaahi maxamed tuulax oo warbaahinta kula hadlay goobta qaraxa uu ka dhacay halkan sida maanta aad arkaysaan ka dhacay dagaalqabayaasha sida caadada ay waxay ku soo qaadeen weerarkaasoo ay doonayeen inay gudaha magaalada u soo galaan waxay wateen gaari nooha ah gaarigaas oo ay saarnaayeen laba dhagar qaba iyo darawalkii waxaa ciidanka amniga ee halkan ku sugan ee barta control ku leh u suurto gashay inay ka hortagaan oo joojiyaan oo celiyaan kadibna markii isku dayga ama hor istaaga lagu sameeyey waxaa ka dhashay israsaaseen labadii dabley iyo darawalkii iyo ciidankii amniga ee halkan ku sugnaaba waxaa ka dhacday israsaaseen goobtan waa X control afgooye waa taqaanaan sida ay busyga u tahay oo mashquulka u tahay oo shacabka iyo gaadiidku ay isku dhaafaan gudoomiye tuulax waxa uu sheegay in rasaasta ay iswada adeegsadeen ciidamada iyo weliba kooxaha gaariga saarnaa ay sahashay in ay halkaas ka yaraadaan dadka shacabka ah maadaama shacab badan ay halkaa buuxeen israsaaseyntii waxay suurtagelisay gaadiidkan aad arkaysaan shacabkii saarnaa inay ka degaan oo ay kala cararaan oo runtii aan ilaahay uga mahadcelinayno inay intoodii badnayd dadkii gaadiidkan saarnaa ay bad qabaan oo ay ka badbaadeen israsaaseyntii kadib waxaa dhacday oo ka dhashay qaraxa aada hadda halkan aad uga jeedaan oo dhagarqabayaashii halkan joogay damacsanaa inay gudaha magaalada u galaan ay ku dhinteen tirada dhimashada waa laba qof oo shacaba waxaa naga dhaawac ah askarigii ishor istaaga ku sameeyey oo barta control ku qornaa saaka iyo lix dhaawac ah oo ka tirsan shacabkii eeriyada kaaga dhowaa waxaa burbur xoogani uu soo gaaray qaar ka tirsan dhismayaal ganacsi oo hareeraha waddadaas ku yaalay iyo weliba gaadiidka noocyadiisa kala duwan gaar ahaan gaadiid ay u badnaayeen mooto bajaaj wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ilaa laba qofood ay gaariga saarnaayeen kuwaasoo huweysnaa iyo hal wadaha gaariga ahaa mid ka mid a uu dhintay halka mid kale uu baxsaday inkastoo aan si rasmi ah saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka soomaaliya u sheegin khasaaraha ciidamada dowladda federaalka soomaaliya soo gaaray ayaa lagu sheegayaa ilaa afar ka tirsan ciidamadu inay dhaawacyo kala duwan soo gaareen mahadmud tawakil shabeelle TV muqdisho